ما داتي ديري قلت عنكو داوالو قلبي جاي قدي السادة قدنا أذو بروح بداري ليقا عنت ربي أدا دوب نكاو تقول تعايل با تعايل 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 lamana cusub ee Barcelona Coutinho iyo xaaskiisa Aina ayaa taariikhdooda jacayl ay noqotay mid durba laga dhex tilmaamo kamno maxay yeleey wiilkan iyo gabadhan Suarez ba guri ugu jaaray ee maxaa la yiraahday ee xaafadi agtiisa ku taala ayuu guri ugu jaaray oo malaha taa Coutinho inuu Janaa yimaado malaha wixii ka dambeeyay Suarez ba wacayo telefoon ka yiriyo wariya Coutinho wariya gurigi waan ku helay jaarkan iyo cidda waxay ileeyeen ninkan guriga naga jeertay miyuu iimaanin hadii gal kale ka jeernaynaay wariya guriga iga siideen waan iimaanayaa malaha hada labada lamaane ee xaafada Suarez soo dagay ee jeerka ku soo dagay waxa haday noqdeen kuwa jacaylkooda laga tilmaamayo kaamno waxa lagu tilmaamayna yihiin boqoro jacaylka ku fiican ku dhawaad talaabo kasto oo kamida way is ciyaareed laga soo bilaabo fasco degam inter milan ilaa liverpool mucaashiqiintu ayaa wadi jiray oo marna aanu kala tagin la yaab malaha oo ku tiyay wuxuu muuqdaa inuu jaceelkiisa u helay bar dhamaadka ku haboona oo wuxuu kaanu la jooga xarfaan kale oo jaceelku ka dambaysa halka waxa la yiri jaceelka xaaskiisa ma joogo kaamno haday maqaarka ku fiican yihiin jaceelkana mucaashiqiin u qaasa ayaa joogta xidiga ku fiicanna jacaylku kamna waa laga helayaa baa la leeyahay odayga ugu horeeya Leo Messi ayaa guursaday jacaylkiisa yanaanta ee Antonio Lurusca xaflad ka dhacday dhulkooda hooyo ee Argentina xagaagii la soo dhaafay saaxiibkiisii hore Suarez ayaa isna u soo dulqaatay xiriir jacayl oo waqti dheer uu la soo jirayay saaxiibtiisii Sophie markii uu waayay ciyaareed ka soo bilaabayay naadiga National Suarez heer wuxuu gaaray xataa saaxiibadiisa uu jeclaa markay Yurub soo aaday inuu ka soo daba aado xataa ay noqotay jacayl niman looga yaabay oo faraha ugu soo gubtay ayaa kaanu laga helayaa lagu leeyahay waxay wada jireen 15 sano Sophie iyo Suarez Sophie ayaa xitaa imaa amaan ku leh in dhalinyaha reer Uruguay uu ku dhiirigelisay inuu noqdo laacibku maanta yahay gabadhaas ku dhiirigelisay waxay tiray wiilka Niyo haddii faqri tahay Niyo anuu hadda cidda wax kama haye Niyo anuu Yurub baan joogay ciyaarahan noqo nin la soo gata noqo saas markay Yurub ku yimaaday Suarez asoo ciyaarahan gabadhaan baa ku qalqaalisay inuu ciyaarahan noqdo maanta waxay tiray wax lagu shaqeysan kara ciyaarahan wayaane ciyaarahan noqo sidaa ayuu ciyaarahan u noqday warkaamnu kamaldaari lagu ma garaaco jacaylkana waa lagu gargaraa inta waxaa sii dheer hadaba waxa imiku Barcelona la hel laga helay jacayl da'yar ugub ah Felipe Coutinho oo 25 jir ah iyo Aina oo 24 jir ah waa wada ilmo ilma ilmu ku day iyaga he isarmaya lamaanahan ayaa kulmay 2007 kolkaha uu ku tiyo ahaa 14 jir waxayna iskula soo koreen caasimadda Brazil ee Rio de Janeiro shakhsi saaxib la ahaa labadooda ayaa xaflad isku baray waxayna bilaabeen inay wada hasaawaan oo ay shukaansadaan yacni isla markaana iskula noolaadaan isla guriga ku tiyo hooyadii Ismarlela iyo aabihii Jose Aina ayaa la safartay jacaylkeeda iyadoo daawanaysa kulan kasta Coutinho ayaa ku biiray Inter Milan 2008 ka hor inta aanu ku laaban Vasco da Gama laba xilli ciyaareed yeelkeeda waxa la aaminsan yahay in markii Coutinho uu dib ugu soo laabtay Talyaaniga 2010 ay Aina joojisay waxbarashadeedii isaga ayna u raacday hataa waxbarashadii waday way joojisay waxay tiri adiga ii waxbarasho ah ii adduunya ah waxaana kaloo la aaminsan yahay in waqti yar la kala geeyay mucaashiqiinta markii amaahda uu ugu biiray Espanyol 2012 dirdiro la dhexda ka soo galay laakiin intaa kadib isla sanadka ayuu guursadayba laakiin 2012 mar baa la isku dirayo balse isla sanadka Espanyol markuu ku biiray baa uu guursaday qofta tan
markii uu Filippo u sii xay Liverpool 2013 waxay u wada guureen Ingiriiska intaa kadib waxa mira dhalay jaceelkooda waqtiga dheer oo waxay isku dhaleen gabar iyo wiil loo kala bixiyay Maria iyo Filippo Junior xidiga reer Brazil ayaa muujiyay daacadnimada uu hayo kuwa uu jecel yahay isagoo gacantiisa bilix ku sawirtay xaaskiisa ayna hooyadii aabihii iyo labadiisa walaalo kutiyo oo ka sheekeynaya halka uu ka soo bilaawday safarka jaceylku bal haddaan aragno muxuu dhihi doonaa jaceylki qabyo bayo nasiib qadar baajiyo qiimad kulahay dagteeda xasuusigu qaaliya ayna qayb weyn ayay ka ciyaartay wax kasta aan sameeyo waxba ma aayan wada baran waxba ma aayan wada baran dadtii ma aynan lahayn saaxiibo isku mid ah marka laga reebo hal mid ka oo xaflad qabtay waana wada aadnay halka ayaan ku kulanay iyada waxaan waqti dheer ku wada qaadanay wada hadal waxay i weydiisay inaan noqdo saaxiibkeed iminkana waan wada jirnaa waxaan ayahayd waxay ahayd oo aan iyadu isla ahayn isku xaafad waxaan bilownay inaan in badan is aragno aan meelaha wada aadno jaceylkeena ayaa si qoto dheeraaday siina xoogsaday Coutinho ayaa gool kasta uu iminka dhaliyo u hibeeya jaceylkiisa ayna isagoo shumis dhunkasho u dira dhanka ay garoonka ka joogto Camp Nou ayaa iminka waxaanu ka filaynaa waxyaabo badan oo ceenka oo kale ah ayna oo fadhiga sare ka dhowla cadaynaysa marka duqeedo gool dhaliyo isla markaana kalgacayl u muujisa ogow Camp Nou kamal daariga leh laguma garaaco rag jaceylka ku fiican baa jooga oday Messi ka mid ah oo Ruska ilaa yaraantu jeclaa waxaa ka mid ah Suarez oo jaceylkiis Sofia ay Yurub keentay kamal daari dartiisna inuu bilaabana darteed u bilaabay hadda Camp Nou maqaar kaliya laguma ciyaare jaceylkuna boqoroodi ba halka joogta nasiib qadar baajiyo qiimad kulahay dagteeda